warkii hore laysla soo dhaaf, adduunyadu waa gebagabow waana socotaa, halhal ayaa loo soo hobanayaa, waa kastoo barya iyo galo kastoo dhacdaba waxaad la yaabto ama aad ka naxda ayaad arkaysaa. Waxaan uga socdaa waa barnaamijkeennii dabagalka fanka iyo fannaanka, oo had iyo jeer aan idinku soo gudbinno arrimaha xasaasiga iyo xogaha idinka qarsoonba. Caawana waxaan idinku soo gudbin doonaa qaar ka mid a fannaaniinta Soomaaliyeed oo habeenkiin codkooda dahabiga ugu raaxeeya shacabka Soomaaliyeed, maalintiina dhiiggooda ku foodhaqdaa oo kuba faraxashaba salaamaad kulli caafaad. Alla ilaahe, ciyaartii ka dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxaha xajibka ee ka dagaalama qaybo ka mid a Soomaaliya oo iminka meel xasaasiya maraysa, iyadoo iminka laysla galay godkii jiirka iyo bisadda, waa mid ka mid a fannaaniinta loogu jecel yahay Soomaalida oo weliba marka ku luqaynaya heesihiisa dhinac walba u dhacaya dadkuba ay xadrayn jireen, oo maanta ka mid noqday kooxda xajibka ah ee Al-Shadaadiin, isagoo afkiisa ka qiranayaba. Balse intaynan barnaamijkeenna dulucdiisa u daadegin, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa inaan kanalkaa ku muuqda waxaa iska leh wiilkii dhallinyarada ahaa ee lagu magacaabi jiray Axmed Yare, ee guulaha waaweyn ka soo hooyey tartankii hiibafaneedka ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Waa wiilkii camoola ahaa balse aqoontiisa iyo xirfadiisu ay dhisnaayeen, ee wacdaraha dhigay ee ku luqan jira heesaha Nimcaan Hillaac, ayaa waxa uu furtay YouTube. Fadlan waa kanalka hadda kaaga muuqdee subscribe saar oo booqo, linkigana xagga hoose ayaan kuu soo dhigayaa. Fadlan ha xaasidin ee booqo. Nuxurkii dadnimaadiyo namulahi daraacay nasab mudan ammaano naxli laga fogeeyo faceeda ku nogol dhammaan. Kani waa fannaan ka mid a fannaaniinta loogu jecel yahay geyga Soomaalida degto, waxaana lagu magacaaba Abshir Garane, isagoo ku luqeeya heesaha jacaylka ah ee dhinac walba u dhacaya, kaanala soo baxayana wadnaha iyo dhuuxaba xaaddaaduna ay xadraynaysaba. Isagoo goor walba iyo had iyo jeerba odhan jiray, heestani waa qiso dhab ah, waxaanay ka turjumaysaa hee sidan. Waxaan soo qabanaynaa soomaa heesta Siraad. Heeska Siraadan soo qabanaynaa, heeskan waa hees qiso dhaba ku fadhiya. Haye, erayada waxaa iska leh abwaan kaderi. Waaw, weliba heeskan wuxuu maxaan ku irahdaa heesaha kaleeto uga baawar badan yahayo uga burji sarreeya. Abwaanka waa nin muddo 40 sano afanka kusoo jiray. Yes, waana heeskiisii ugu horreeyey ee uu sameeyey isagoo 18 jira. Waaw, waa heestanbaqiso dhaba uu ka sameeyey. Waa hees markii lagu heesayo caruurta maanta joogtay iyo dadka yaryar aanay fahmin erayadeeda ee kulligeed, sidaad u tiri magacyadii hore Soomaalida ee la bixi jirtay iyo erayadana kulli u yihiin erayadii hore Soomaalida isticmaali jirtay. Waa hees dadkii waayo waayey micno weyn ugu fadhida, macno weyn ugu fadhida. Dee dhallinyarada haddana waxaa laga yaabaa markay la qabsan. Al-Fannaan Abshir Garane waxa uu ka mid yahay fannaaniinta muddada yar ku jirtay saaxadda fanka iyo suugaanta, haddana muddo yar ku hantiday quluubta ummadda Soomaaliyeed iyadoo heesihiisa loogu dhegaysi badan yahay. Aynu hore ugu sii soconno, heestan uu leeyahay waa qiso dhaba, magaceedana waxaa la yidhaahdaa Siraad, abwaanka sameeyeyna isagoo da'diisu ay tahay 18 jir ayuu sameeyey. Muddo hore ayaan ahayd maxaa uu leeyahay marka uu ku luqaynayo, aan in yar soo eegno. Saxan saxada roobkiyo sagalkiyo daruuraha saymaha kalihileed birkoo soo onkodayo
سوداي عندي بغدي ساح دا قولاني صبر هدو بيوغي ساح دا قولاني صبر هدو بيوغي الفنان أبشر قراني هسي هسو كليا كومان كوبنان شعيب يدل يردو كليا لا كيسي دنك ودانيغا يوليبا ودانيادا أيابو حانتوب سنشريبا يساقو وليبا كل قيي هساها ودانيغا إلوغو تشعريهاي ووليبا مركو عانانكا سوماليا أركو أما أو أركو أستانكا ترشميسا ودانيادا وإلمشح سنشريبا وليبا هساها ودانيغا إلو كل قيي وهسو مروالبا iyo waqti kasta ba laga soo daayo TV ga qaranka Soomaaliya bal hal daqiiqo ila midayso wa al fannaan abshir garane oo kullu qaynaya mid kamida heesaha wadaniga ee lagu jecel yahay talmano calankayaga kan ku taabqaadno calankaygo المنو على كيغا كان كنت بقاد نو على كيغو هادابا هسي هي جعيل كيه هسي ودانيغا ليس لسو داف هادي ادهره او تقاني الفنان ابشير كارني انو ها فنان سوماليت وكل قيه هسا جعيلكا يهسا ودانيغا maantana waxa liqda inuu yahay sarkaal ka tirsan kooxda al-shadaadiin ama al-shabaab fanaankan abshir garane ayaa waxa uu kamid ahaa fanaaniin laga soo qabtay degmada Boondeere fanaaniinta kale hayba joogaan wax qiraal ayagu maba bixin bee abshir garane afkiisa ayuu ka qirtay inuu kooxdan xaq jirka كميد يهي ونشقينا إساقا أيا عطينا إيا حليقو وكبيري يمدد ونشقينا إيبا إنتانا نيرس ونيسو بندقين وحيوهو قابل سنة أما كالتي وكاكتشري الشداد الدين أيو إقمدين والمركو هوري هل دقيقة إنسو يقنو الفنان أبشر قراني ويسوب الدلين سركال كترسن الشباب سلامات كل عافاك. بسم الله الرحمن الرحيم مقعيق وأبشر قارني أحمد كوحدان الشباب وحال شق بلاوي لو ذكون إيو سدحي طوانكي شق ديداني وحاوي الفنان وحاك شقيا قبل كبنادر قيب ديسا فنكي إيسو قانتا أيه وحاو قابل سنة قيب تمحلوماتك إيو لنك مالي يدأسيو فنان كان لقو مقعابو أبشر garane ee imika isu bedelay sarkaal ka tirsan kooxda al-shadaadiin ee ka dagaalanta qayb ka mid ah Soomaaliya gaar ahaan gobolka Banaadir waa Muqdisho ayaa waxa uu qabilsanaa kooxdan xaq jirka ee uu ka mid yahay dhinaca lacag haynta iyo bishaad bixinta isagoo shaqadiisu ahay qabashada lacagta iyo ururinta iyo waliba u qaybinta fanaankan iyo fanaaniin kale isaga weheelinaysada waxaa laga soo qabtay degmada Boondeere guri ku yaala balse fanaaniinta kale weheelinaysay waxay qirteen iyo wax cadeyna laguma hayo isaga baaristeero lagu sameeyay oo ciidanka magaalada Muqdisho ay ku sameeyeen gabagabadii afkiisa ayuu ka qirtay inuu ka mid yahay kooxdan xaq jirka ah النقاديسي مقالة مقدشو وهبين يمال عبتاه ديقة مساكينتاه فنان كان اياه هبين كينا وحاو كوكا من تلشو يبال بلاران يساقو هاي وراحين تلشعبك مساكينتاه مقالة مقدشو لعقتاه ايو هبين كاقولان تلي يساقو شو يقبان ايا مالنتينا قرح يدا ايو كاقيم قادان تلي ووحا ديال اللو ليابو أرنتي سوماليا ايا واحد مرانيسا يا الامنا يا لسكو هالليا يا سي لرفو مايستا
فنانكن قرالكي ugu dambeeyay ee uu soo dhigay bartiisa Facebook wa qoraalka halkan iniga muuqda waxa uu ku qoran ama uu ku soo qoray bartiisa Facebook illa aamina bama jirto laakiisi u jeedka hadalkiisa may fahansanay Soomaalidu maanta ayay ogaanayaan ilaashalay ilaa maanta markii websaytada qaar ay qorayeen in Abshir Garane uu ka mid yahay ururka Al-Shadaadiin oo ciidanka booliska magaalada Muqdisho ay gacantooda ku hayaan way aamini waayeen shacabku ilaa maanta caawa muuqaalkan yar ee laga soo duubay ee lagu baahiyey baraha bulshadu ay ku kulanto iyo qaar ka mid ah websaytada la aaminayba waa wax aad iyo aad looga naxo ninkii shalay heesiisa jacaylka odhan jiray waa qisadaba ee weliba ay loo raxlan jirayba gabagabadii waxaan ku soo gabagabaynayaa hadal kaftana oo aan la wadaagayo bulshada Soomaaliyeed markii aan arkay Al-Fanaan Abshir Garre oo isu beddelay sarkaal ka mid ah ururka Al-Shadaadiin markiiba su'aal ayaan naftayda weydiiyey waxaanan idhi mar haddii fankii ay soo galeen Al-Shadaadiin khatar ayaa iminka lagu sugan yahay waayo waxaan suuraystay iyadoo fanaaniinta ka mid ah oo kooxdan xajirka la shaqeeya uu yiri show baan ku qabanayaa magaalada Muqdisho oo shacabka masaakiinta magaalada Muqdishona ay u kala hordheereeyeen labaatankooda dollar ay ku bixiyeen safka horena ay suxuudeen heesaha dhindhiinna loogu tuuray iyo weliba barbarna kabacdina halkaa uu qaraxyo ka geystay salaamaad kullu caafaad waxaan leeyahay shacabka reer Muqdisho ilaahay ayaa wax ilaaliyee bal isilaaliya aad ayaa wallaahi arrintan ugu naxay gabagabadii bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan ee had iyo jeer ku xidhan dabagalka fanka iyo fanaanka waa ka dhigaysataan ama ka socotaan xogob fara badan iyo weliba waxyaabo badan oo iniga qarsoonba sidaad u aragtaa arrintan iyada ah iyo Al-Fanaan Abshir Garane oo isu beddelay sarkaal ka tirsan kooxda Al-Shadaadiin fadlan aragtidaada igu dhaaf waxaan kaa codsanayaa inaad kanalka ku macsuunto subscribe muuqaalkana sii sheer garayso wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatuh.